xildhibaano iyo mas-uuliin ka socota rugta ganacsiga soomaaliyeed ayaa maanta xarig ka jiray dib u furista hotel saxafi ee magaalada muqdisho oo dib u dhis ballaaran lagu sameeyey, kaasi oo burbur uu ka soo gaaray kadib weerar argagixiso ay ka geysteen maleeshiyaadka al-shabaab 9-kii bishii 11-aad ee sanadkii 2018. munaasabad qada sharaf oo loo sameeyey ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka soomaaliya iyo marti sharaf kale. Siyaad Xaashim Maxamed oo ka mid ah milkiilayaasha hoteelka ayaa sheegay in gacmo furan ay ku soo dhoweynayaan mar kale bulshada soomaaliyeed. waxaanu maantay ku soo dhoweynaynaa macaamiisheena sharafta leh ee aan maanta meeshaan ku casuunay. waxaana ka rajaynaynaa waxa allaale wixii dulduleelaa aan yeelano inay nagala taliyaan annagana aan qaadano taladooda. gudoomiyaha rugta ganacsiga soomaaliyeed cabdikariim maxamuud gabeyre iyo bashiir maxamed cali gudoomiyaha degmada wadajir ayaa soo dhoweeyey dib u furista hoteelkan oo ka mid ah kuwa ugu caansan ee caasimada ku yaala, waxaana ay ganacsatada soomaaliyeed ugu baaqeen inay ka shaqeeyaan horumarinta dalkooda. ugu dambayntii waxaan rabaa inaan idhaahdo hambalyo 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 Suxufi International. waxaan leeyahay allah barakeeyo allah barakeeyo. ganacsigan waa ganacsi qaali ah, waana ganacsiga dalka iyo dadka oo bilic u yeelayo oo shaqana abuuri doona. marka waxaan leeyahay walaalaheen meeshaan furay oo ku shirkoobay, allah idiin barakeeyo. annagana waa idgarab taaganahay ganacsada soomaaliyeedna, waxaan leeyahay dalkiina iyo dadkiina horumariya oo saanoo kale ugu dadaala. runtii waxaan rabaa inaan halkan uga tacsiyeeyo dadkii ku dhintay burburkii halkan ay ka geysteen cadowga argagixisada. waan ka tacsiyeynaa runtii dad badan oo qaaliya ahayd wixii inta nooga dhintay. waxaan rabaa inaan idinkaga mahadceliyo ganacsatada soomaaliyeed sida quruxda badan leh ay mar walba u joogaan inay horumariyaan caasimadooda. xildhibaan cabdiraxmaan maxamed xuseen odowaa oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda ayaa sheegay in dib u furista hoteelkan uu qayb ka qaadanayo shaqaabuurka dhalinyarada soomaaliyeed, waxaana uu bogaadiyey dhabar adeega ganacsatada soomaaliyeed. marka waxaan u hambalyeynayaa una mahad celinayaa maquustayaasha sidan quruxda badan leh hoteelka dib ugu dayactiray. waxaan rabaa inaan idaa xasuusiyo in hoteelka iyo dhaqanka hoteelada iyo shaqada ay abuuri karaan hoteelada ay adduunka ka tahay nambar aad iyo aad u weyn. runtii waxaa lagu tilmaamaa indastariga soo dhoweynta layiraa ee hoteelka uu ka mid yahay oo hospitaalitiga afka qalaad lagu yidhaahdo inay ka qayb qaadato dhaqaalaha adduunka guud ahaan 1900 kiiba. marka aad fiiriso marka hoteelkan ee hadda dib loo dayactiray dadka ka shaqayn kara ama hadda muddadii uu xiraa dadka ku shaqada la'aa, runtii waxaad dareemaysaa in shaqo aad iyo aad weyn la qabtay oo ugu yaraan 200 oo qof hoteelkan ay hadda usoo shaqo tagayso markii hadda sidaan loo dayactiray. 9-kii bishii 11-aad ee sanadkii 2018 galab jimca ah ayaa waxay maleeshiyaadka al-shabaab ka geysteen weerar argagixiso oo ay ku dhinteen dadka badan 10 ruux iyo tiro kaloo dhaawaca. hase ahaatee dib u furistan waxa ay muujinaysaa dhabar adeega ganacsatada soomaaliyeed. cabdiqaadir shacab warbaahinta qaranka muqdisho.